midowga dugsiyada gobolka Banaadir kulan ay isugu yimaadeen maanta ayaa waxa uu ku saabsanaa talo soo jeedinta baahda waxbarashada ee ku aadan saameynta xilnaanshaha goobaha waxbarashada ee gobolka Banaadir waxaana ay farin u direen wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya waxaana halkaasii ugu horeyntii hadal ka soo jeediyay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gobolka Banaadir iyo waalidiin ayagoo farintaasi dirayna waxay yiraahdeen gobolka Banaadir ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaysa masiirkooda dadka gacanta ku hayay maamulayaasha ayaa halkan ku sugan taas markaa waxay keentay in maanta kala soo jeedin aan ku bixino xilligan kadib haddana xilli mar kale inaysan maadaama cudurkii uu jiro waxaan ku qasbannahay inaan qaadano talooyinka caafimaadka wasaaradda caafimaadka ka imaanaya intaba laakiin iskuulladu haddii fasax ay sii noqdaan fasax ay ku sii jiraan dhibaato kale leedahay waxbarashada sideeda waxaa loo qaybaa laba qaybood mid formal ah iyo mid informal ah waxbarashadii caadigeeda formalkeeda tooskeed waa la xiray ardaygu wuxuu fursad u helatay informalkeed inuu aado midda informalka waxa u furnaaday ay aadeen badi waxbarasho informal ah waaye playstation banooniga caadiga wixii oo dhan way soo baxeen ilmihii guriga waa lagu hayan leeyahay waalidiinta sheekaa ka hadla hadda waalidiintii awal iskoolka iyo dugsiga lagu kala hayay hadda labadii shiftiba wuxuu helay inuu playstation ciyaaro marka dowladda waxaa fiicnaan leed marka qodob la sameeyo in survey loo baxo lasoo raadiyo horta qodobkan side effect ma keena in la dhaho xaqiiq hadday sameyn leed waxay arkay leed playstationadii oo saf loogu jiro ilmihii wax badan iyo wax badan annaga kawaarid ahaan waxaa noo fiican in iskuulkii ilmihii loo diro oo ilmihii guryihii markii loo soo diro suuqii kama celin kartid banooni kama celin kartid xaafado kama celin kartid ilmihii waa iska dhaqaaqayaa markaasuu meeshuu doono ka baxayaa gabagabadii waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey afhayeenka midowga dugsiyada gobolka Banaadir Cabdisalaan Muuse Shaaciyow iyo guddoomiyaha ururkaasi ay ku midaysan yihiin bahda waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xuseen ayaa waxa uu soo saaray bayaan ku aadan xilnaanshaha iyo weliba fariinaha ay u dirayaan wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka hadda dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsaynaa intaan ka bacdi bulshadu siimaha yarnaan karto weli waxaa furan sidaan ka warqabna airborki saan ka warqabna dekadiyaa shaqayne suuqyada iyo goobihii kale ganacsigaa wada furan goobihii banooniga lagu dheelaayo entertainmentiga beledka shaqaynaya in la yidhaahdo sanad waliba baada waxbarashada keliya ha la xiro caqli ma naqanayso waxaan leenahay intaa ka bacdi ma sii dul qaadan karno waxaan codsanaynaa in waxbarashada lagu soo celiyo ardayda iyo macallimiinta dowladda Soomaaliyeedna aysan baylihinin xuquuqda 20,000 ee macallin aan la baylihinin ku socota madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare guddoomiyaha gobolka Banaadir agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ujeedo baaq muddo sanad ah waxaa dunida dhibaato weyn ku hayay cudurka COVID-19 kaasoo ilaa maanta la tacaalidiisa lagu mashquulsan yahay sanad dugsiyeedkii tagay ee 2019-2020 xirnaashihii dugsiyada ee cudurka COVID-19 awgiis waxaa laga dhaxlay kow in ay arday badan ku dhacaan imtixaanka shahaadada dugsiga sare labo in inta badan ardaydaas dhacday aysan dib ugu soo noqon waxbarashada oo ay ka saaqideen taas oo saameyn xun ku yeelatay noloshooda iyo midda waalidkii shinsanaya mustaqbalkooda saddex in ay xirmaan ku dhawaad 100 dugsi oo ku yaal gobolka Banaadir afar in ay saameysay nolosha ku dhawaad 100,000 oo qofood oo ku nool gobolka Banaadir kuwaasoo isugu jira maamulayaal barayaal shaqaale iyo inta ay mas-uuliyadoodu saaran tahay midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxaa ugu baaqayaa madaxda iyo hay-adaha waxbarashada ee aan kor ku soo xusnay in muddada 2 toddobaad ah ee ka bilaabanaysa 3 bisha 3aad 2021 kuna eg 7 bisha 3aad 2021 ee ay dowladda federaalku shaacisay xirnaashaha goobaha waxbarashada aanan waqti kale lagu kordhin maadaama guuldarrooyin hore laga dhaxlay xirnaashaha goobaha waxbarashada sidaas darteed ayaan soo jeedinaynaa bedelka xiridda dugsiyada in la hirgeliyo qodobada soo socda kow
in dugsiyadu qaataan dhammaan wixii taxadar iyo ka hortag ah ee looga gaashaamanayo cudurka COVID 19 sida ba xil iska saaridda nadaafadda goobaha waxbarashada ta in xarumaha waxbarashada laga helo agabka jeermiga dila oo ay adeegsadaan dhammaan maamulka barayaasha ardayda iyo shaqaalaha xarunta ja in xarumaha waxbarashada laga helo haamaha faraxalka ama meelo loo suntay faraxalka iyo waajibka dhigidda qaadashada afxirka ha wax ka beddelka si ku meel gaar ah jadwalladii iyo waqtiyadii caadiga ahaa ee shaqada si loo yareeyo tirada ardayda markiiba soo galaysa dugsiga loona dhowro kala fogaanshaha ardayda inta uu jiro cudurka COVID 19 ha fulinta fariimaha gaarka ah ee looga hortagayo faafidda cudurka COVID 19 da joogteynta wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID 19 iyo soo kordhinta xiso toddobaadle ah oo looga hadlayo ka hortagga iyo waxyeelada cudurka dilaaga ah ee COVID 19 oo ardaydu qaadanayaan ra qaadashada tallaalka loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID 19 ee dhowaan dalka yimid labo in guddiga qaran ee qaabilsan cudurka COVID 19 ay booqdaan xarumaha waxbarashada kuna kormeeraan fulinta qodobada kor ku xusan